naganahay waa talada daljirka dahsoon waxaa ku sugan kumanaan shacab dadweynaha oo laga kala keenay 17 degmo ee gobolka banaadir ujeedka banaanbaxan ayaa ku salaysan inay taageersan yihiin 13 kursi oo markaasi qalinka ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo markaas ku yeelanaya golaha baarlamaaniga aqalka sare madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya codsigan hore ayuu ugu jeediyey xarunta golaha baarlamaanka ee shacabka xildhibaanadana markaas ay ka aqbaleen iyadoona keliya la sugayay sixiixitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynuhu qalinka ayay ku duugeen shacabkana waxay isugu soo baxeen in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliyaba inay kaga mahadceliyaan qaabka markaasi loogu dagaalamay matalaada gobolka banaadir oo ku yeelanayo golaha baarlamaanka aqalka sare qaar ka mid ah shacabkii halkan ku soo banaanbaxay oo aan la qaadnay muuqaalbaahiyaha dalsan tv ayaan dareenkooda wax ka weydiinay iyagoona sheegay sida tan 13 qofood oo gobolka banaadir siinayana waanu ku faraxsannahay hadaal iyadoo la wadaagayo waa ku faraxsannahay muxuu ahay waana muxuu ahay waxaana waaye aasaaska muxuu ahay gobolnimada farxadayda maanta lama soo koobi karo haddaan ahay degmada waaberi waxaa waaye maanta waxaan u dacwoon jirnay wanagaynaba gobolka banaadir inuu xaquuqdiisa helo maanta waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraatiga soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo ku guulaystay inuu gobolka banaadir helo kaalinta uu ku lahaa dowladda soo banaanbaxday aad baan u hambalaynaa nabad iyo nool mar walba guul iyo gabanimo farmaajo aad iyo aad u mahadsan yahay ninkaas nin dhacaayo ma ahayn annaga guulaysaan dhahna 17 degmo aad dareenkooda u wada kulul yahayna maanta meeshan ay isugu wada yimaadeen waan u hambalyaynahaya hambal iyo hambal yaan leeyahay waxaa la sugayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo markaas horkacaya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda muqdisho iyo ku-xigeenadiisa oo halkan in ay yimaadaan kadibna ay khudbado ka jeediyaan halkan markaas ay kaga mahadcelinayaan madaxweynaha sida uu saxiixay matalaada gobolka banaadir uu ku yeelanayowallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier